ويلعقت معانا والول وحل إريبا ما لنتا العقل يبتد باكو بلوم بانس إمي كي قار أورانا يام أنا والله مي رحضوا العقل كما جرتو في ليلة بالمليون أكو صحيح السلام عليكم tout le monde j'espère que vous allez bien turjuman baba nigu dul noqday dareer soomaaliyeed markaste fusu fusu fuxuxdo war naga barta faransiiska yaa in ma tahay waxaan rajaynayaa inta ii wala fiicantihiin salaaka baad inta nagu cusub aan soo dhaweyno team wayn hadda nagu soo biirtay farxad bay anaga noo tahay waayo waanu sii ballaarannaa unda shan iyo toddobaad ma soconaa sideetan kii baan ku soconaa insha allah waan wala gaarayna marka hadda nagu cusub tahay baxeel aan noqon way wala garanayaan intii la soo googooday subscribe ka noo taabo maanta michino wada waxa weeyaan saatayta kugu soo aragteenba nolosha dadka lacagleega ayaa ku shakeysanayna lacagleey marka ka hadlayo imika faarxuleeyaa waraa anuu ka mid yahay faadumo wallahi anuu ka mid yahay may kama mid waxa sheegayaa dadka walwal wax la iriba wuligood arag bila araarada dadka raaxada dadka anigoo kale iyo adigoo kale aanu quudno marka noloshoodu arkayno marwa maaha faadumo adiga maaha imika leedahay de wallahi anaa ka mid ah may wa FC Bilge marka dadkaaban bal noloshooda maanta musla yar eegana sida uu nool yihiin iyo anaku sidaanu u noolnahay farqa u dhexeeya mawaab ay moodi jir farqa u dhexeeya laakiin kala moodi jir imikaan bartay farqa u dhexeeya soomaaliga iyo waraab soo tilbisi maayo marka dadkaaban bal maanta musla yar eegana dadkaas markay subaxdi soo kacaan kala duwan tahay anaku saan soo kacaa mako waa soo kacba subaxdi walwal baa ku soo kacda ilaan waxaa sawiranaysaa balaayadii luxooxdii bay sugaysaa ayay weel baa meeri maxay ninku shaqadii tolo maanta barjamaa heli maxay ragga markay sidaa indhaha soo kala qaadaan waa lagu soo kacaya adigu waxa weeyaan dheedhe basbaa hadduu qeelayo waa nolol kuma noolin dadka waa macaeg way isla socotaa bis weyaan subaxdi markay soo kacaan raxmad bay dareemaan kilmaaseer walaa araaradan marka haddaan ku sii soconno kaniifkee galaan maxaa iminka afka ee buurin abba waa cadaya taa iminka leeyihiin anaguba kaniifka waan galnaa markaan soo kacno haa kuma diidini mako laakiin raxmad bay ku cadaydaan adwa cadayanaysaa albaabka lagu kaa qaraacayo waraa ka soo bax shaqaayga kaca iyaku midba kaniif u leh kaniif mid kaste kaniif u gaara nacam isaga dhex seexan karaya hadduu doonayo kaniifka adigana waa dem waa iga soo yaacaysaa waar iga kaalay waa buuq waa fahmaysiin waxaa ka hadlaye waxba isgiijinine dhanka kale anaku kuma jirno anagu dhanka maanahay marka uu raacdiyaa loo imaado saddex iyo labaatan sanaa jira laxoox mooyaane wax kale maari laxoox mooya welibana laxooxyaasha kala duwan dee walxoox afka kuu buuras ingeeg caraysan waa laxooxyaashaa kala dhaamaan ku leeyay kuba laxoox bay cunaane ee waa laxoox haay kale waa laxoox yaro waa laxoox yaro lasoo sharaxay dee daawaha ayaa raaxaysta markaa laxooxda la dubay keeneenana waa bahal lasoo faqay waa fahmaysiin dee laxoox afka buurasada adu iyakana shaaqiyadaa sii fikirta way sii fikirtaa tolow maanta muxuu jeclaani maa beer maa beed milixda maan ka yiriyay maalintii hore waa la weydiinaya markuu soo kaco waa janajanadee wuxuu niyadda ku qabta u helayaa maanta beer beed no qasab laxoox adig waan ka dubanna shaaqiyadaa sii wal shan leeyahay anakana waa maacuni mise welibana anaka marmar waxaa dhacday inta hurdada marka saa uga soo kacdi caymadaysid ilaan 19 qof aa kula dhashay ilaa ahow malagaa hordhameeyey orod baa ku tegaysaa mabaha waa maxay weli hordhameeyey waa calaacal baan ku kornay kusoo duda heeb allow lacagna siiya aamiin dha haddaa soo dhaka weynaanin bo haddaanu kusii socono shaqatagii baa bilaamasa deshodhaygi raggani iyakaa loo shaqeeyaaye ma shaqeeyaan curadkaagana waa caymada saaray mid baa sii cadayanaysa ilaahow inta la eryin ilaan 19 sannadood baa kusoo asaasaqday shoomeernimo iminkay oranaya noo turjum waxay ka dhigan tahay bilaa shaqanimada iyo buusbuus iyo haraad iyo googood ayaa kusoo kortay marka shaqada dee adaa u baahan laakiin raggani iyaku waxba uma baahnaa raggani iyakaa loo shaqeeyaa subaxdii markay iska soo kacaan way quraacdeen manigireed ma naalo beer wixiro loogu talagalay markay sidaa quraacda isaga dhammaystaan way ku celiyaan adna waa sii caymadasaa baskii baa iga tegay oobobo waa diriraysaa iyaku way ku celiyaan shodhahaygii tobanka indhihi iyo barasan baa lasoo kacayaa iminka haddaba soo eegayaa shirkadaydii sidee dadkii u shaqeeyeen adigii weledidida buusbuus ayaa lagu soo galaya ay shaqadu see u socota saar baa usoo yar eegan maxaa adigii baa marka way daawanaysa waa isgaranaysaa wadnaha laba wadnaha ku kacsan ilaahow maanta waxbaan qalada isagu uuni eegayaa nacam waa nolol tuda heebsa waan ku celinayaa mar labaad allow naga dhig waa soomeera ee uuni eeganayaa dee see u socotaa sasasa marmar muxuu baa ku kacday saamax dee waanu iska wala doonaynaa noloshaas oo kale wax isku falaa wax
xajgigi jinina marka sidaa buu soo yara eega arimo soo jiraan oo iska noqonaya FC daacda tarabal soo laab ya kafe adigu albaabka ka sii furaysa soo dhow dhahab xamintay dhalis qaban marka FC lacagle isku kafeen lama yidi waa kafe yar yar oo gaara la fariista adigu albaab wa si gara marta wa si quda wa si dhaafta laakiin ragani walaa wala qoslaya daacda kafe daacda wa kofiye iyaka loogu talagalay anaku badanka Ethiopian ba Djibouti faraysta enen daasad yar ba lagu faraysta nacab kafiyada kala duwan ma kaga jeedaad muqtar waska socota ciyaarta anaku FC waxaan ahay daasad oo cab ama cabin kota faran wallahi ku keen saacad baad dirta ragan waxba looga tagiya purbor to the heaps ba looga tagiya anaka purbor ba tiray kafeega nagu biri ma kaana lacagtan leen allo lacagna si aamin ku celiya marka gaariyadoodii daanu ka hadalno bas baanu ku kornay waanu saarnu oo noloshaadi oo dhawa kaari waan sugu durdurka kala durdurka Djibouti waxa jira wax wadani la ira nacam marka ma balaasadu dhamaadaan waxa lagu dhigayaa allah aanu horta waan ku koray ileen dabooy ka eegan kaariyash anigu nadi ma sha allah waa ogtiindi sixni baan mahay marka waxa lagu dhigayaa hal yar loox yar oo intaar lay laba kursi dhexdooda lagu dhigayaa loox ka waran oo markaan waxa eegtan waa ay kun wallahi horta dhibta yahay san jirtay iskoolka markaan tagayo ayaan day bas siraac jir marka dabooy ka eegan bisbiyash bon kan baad dabar oo ka dabooy yar loox aan naga jabay aniga iyo sheeda waligeere waraa ada dabay yar kaalay ku farayso ka waran laba islaamoodu intee laba dhaxdo galsa iskool baan tagay sida kaaban ku korneen ragana darka la eegtaa darkaaba la eeganaya bon gaarigan wuxuu asyahay kabahay maanta uu igay ma wax xirta naga day waay shalay baan ku celiyay gaarigan madow geeri baan tagayaa madow baa ku soo bixay way kala dooranayaan ba to the heaps Ferrari Mercedes firmaanto ma ka daawtay MC action noloshaada ma raacin wadani iyo bas iyo ciriiri iyo busbus iyo kaadiyo oo marka soo dhahaygi gaariyadooduna waa sida hadda baan ku sii socono al calaamatul tijariya calaamadaha lagu garto de soo dhahaygi maxamed oo imika hadda ku haysi waan ku jiraa waan ku jiraa waan ku jiraa calaamadaha ma leedahay deniba calaamada koowaad waa tuu wala garanaysiin al uur baa la yiraahdaa sagaal bilo tijaar kasta intaar uu leeyahay si kasta sagaal roodo ee ku iska ridayaan oo de rag baa u gaaro sport ka wuxuu heeyo walaa toobara ee xaniid bal soo garab dhigayaa waxa waligaa arag uu dhaadhicinayaa uur labaad marka shaarar baa imika loogu talagalay awal bay dhibi haysanaysay tijaarta dee waa gashtaanu dhac surer ku dhacayaa inay taajir baa halka fadhiya ee imika shaarar loogu talagalay weyn soo dhaaygi halka arbe ka xiraan fikra wax yar oo baa halka baa laga xaqanayaa dee way ugu dhax aasmatay aniga ilaahow calooshaada hadaanu tuso in safety baa u tagaysin aas aragu saaba xoqanaysa ragana waa sida way kala duwan tahay waa sida waa calaamadoodu ugu weyne lagu gartaba calaamadu sureer aanu ku sii socono hadaba qosolku aanu u galno kala laba qosol baa leeyahay imikaba intoo maxamed faadumo isku qosol ma tihiin ragan waxaa loo qoslayaa abu raxmad abu dollar baa la yiraahdaa waa sida oh arti jaar qosol saba arkay kulli waa maqashane oh keenena ranaan weyan aysiid baa la socda macalilmo maca busbus no ragan way ku nafisaan oh walaa boqolo dolar waa saddex boqolo dolar maca qosolka dolar baa la socda shinilo lama socdo waa qaxar maal lilmeena arag welibina maca waxbaan tuurtuuraa waay baayay waay iga qosliye no ragan waa raxmad waa sheegag baa daadanaya waa marka bay kuwa la sheekaystaana marma hadday doonaan iyaka kelmaday u tahay waxbay isweydaarsanaya keenaynuna ase aanu ku sii soconna hadaba markay dhoofi doonayaan soo dhahaygii adigu habeenka ma sii seexatid dad yar daracas ragana waxay u noqotay bas waxyo baaskiile raacayaan way kacaan iyo goorboorka dhex joogu may sarka oo marmar waxaa maqlay eerboorkii ku dhex doortaanba eg adigu waa sii garanaysaa sanadka horteed baa sii urursataa maalinta dhoofisid waa sii ogtahay maalinta saacaddu marka xilligaa tahay jawigu sidaa yahay waa maalintan dhoofe waa sanadka horteed ragan subaxdii buu kacay eerboorku iska dhex tegayaa uu dooranaya sidaa buu arkayada ilaa flyasha baxay oo dhan bay jirama buluf buluf abadiishan dhee kasalaciye kee ku dhacdo uu tegaya baris noqotaya amsterdam noqotaya nacam waa laga qadeynayaa baris waa laga cashaynayaa amsterdam markaabaa lagu waxaa lagu shikisanaanayaa la sweydiinaya mee dubay baan ka cashaya mise london isku qabsanaya maqaaxi baa lacag kugu leh nacam baa ku socday allow lacagna sii aamigu celiya imikana jaadlooyinkii baan u galayaa inta jaad cunto o dhan ahey waa iska garansin waxaan ka hadlayo adigu macmiiladaa kugu leh faktuur intaa la eg markastoo aad garamarisid ba halbaa saas kugu sii qabay ilaahyuntiag raggan macmiiladaa ka daraageynaysoo lasoo hadlaysa mama wuu yaala waa kiilo waa cascasan waa kaa cunaysa iyakaa idhaahday nagadaa markii kusii adkaysana bo anigu maanta ma cuni doonaye miskisi miskeenkaara halkaa taagan way bixiyaanba adiguna intaasoo sannadood gud bay kula sidadaa war waan kugu leeyaa qaxarkaera jaadlo
xaaladooyinkan waa iska garanaysiin hadaba imikana arruutooda aan ugu galno walaal dabacay madax weefta adigu waxa ku soo kortay hooyo laata farmay ku dar hooyo wallaahi yaraay maxamed bay weydii shaqooley weebisay ugu soo garno ragan shaqada la dabacay madax soo ku bariyaya fresh man kaaga dhigi shaqooleyr baa ku jira walaal waloo macneeyaa cuntadan la siinayo adigana waxa weeyaan baagiyaha iska garan faraysataa duqosta igu biir wallaahi waan biirin lacag adiguna baagiyaha ku soo kortay ragana shaqooley fresh baa la dabacay madaya waa nolol naga duban maxamed waxba isku dhex dari waxa kale oo kamida lacag xad lehin aabahood buu lacag weydiisanayaa isagoo sii jeedu ka oranaya halkaa kala baxay intuu la baxay intay yartahay intay weyntahay lamasii kala weydiinayaba adiguna waa iska garansaaday shodhay saacad iyo badhbaa aqalkiisa haysatay kolley weyn ugu soo wala dhacday taasiye ayaa kala baxay halkan kota ka fura ayaa kala baxay hooyo car weligii nigimay oran naam dhanka kale la isku badinayaa cabdalle mii dhankan baa tahay batakii furunka ayaa la baxay markaaba khashifisa wallaahi isagaa la baxay wallaahi arkay boorsadu garamaray waan soo wala marayn ragana waxay la baxeen bal lama garanayba faran toban kun oo faran marka shoodhayaashaydii iminka waaniga nii soo nacnacleeyey waxaa niga tusuun dadkii dee ma garateen macmacaankii dhadhalaalkan iyo dee lacagleennimada eeg horta markaan lacagleen sheega wax fahma anu buusba ma sheegaya dee afar cesho shaqayar buu helo iyadna shaqa hesho ways guursadeen oo lacag yarbaa no waa FC bila araaraday way fahmisiinay nacam lacag le googood waaweyka waaweyka nagala hadlayaa weligoodba walwal dee as urinan de ragan baa walwala marka su'aal baan idhex dhigayaa anuu macmacaankii dhadhalaalkii umaana tusay ma iniku bal ma u malaynaysiin inte farxaddu ama nolosha wanaagsani ee lacagtun ku dhex jirto yacni haddaad lacag le noqotid walwal mukaa baaba'aya mise probleema kala kuu garab socda waayo weligeed waxaan maqli jiray iyaka ayaa naga walwal badan ile adigii de wax maxaa ka walwalibay walwal uu kugu dul baaba ee ugu dul qarxay buusbuus baa tahay raggani muuyidi maxay ka walwalaan baanu isweydiiya bal taa comentka igu soo sheega noloshoodu walwal muku dhex jiraa lacaglee waaweynka noloshoodu walwal muku dhex jiraa taa bal iga soo jawaaba commentka haddaa videogan waa nagaa xabiibsaday aa ka hesheen subscribe-ka waa meesha eracs waa halkan bay kusku soo qornaam madaxiina ka dhaadhicinaya ade habeenee dharaar xabiibsan maayna madaxaad kaalina team weyn waa intaan sii walaweynaan maa la socotiin 5-20 baan nahay maasha allah 8-ka ku soconnaa to the herbs baan nahay to the wakes baan nahay marka waa inoo videoga dambe inta kasii maxay yiraahdaan horta una soomaaligeegani waa intaan tarbiso inta kasii dambeysa peace me wallahi maanta waa intaan saxo wax yar bay yiraahdaan yaq joog markay xirayaane videogeeni halkan bay noogu dhammaatay de iyo talbiisuma wax iga dara halkaa fadhiya waa inta kulantin dambe war joog halkee usii socotaa wax kuguma lihi waxaan ii sheegi doonayay maqaaxida ii shidan iminka aan ka faxo mesejyada ka jawaabo haddaa noloshayda wax ka baran doonaysiin storiyaal baan soo geliyaa live baan soo galaa waa maqaaxidaydan instagramka ee halkan isku soo qoraysa marka halka aanu haato iminkadan ku yaaca follow gareeya waa cumreenoonile peace.